inkastoo dowladda Germany ay sheegtay in Maxamed uu isku dhiga tareen laakiin jirkiisa markii meedkiisa la helay wax tareen kama muuqan waxa uu ay ka qof la dilay Soomaalida qurbaha lagu leenayo ayaa aad iyo aad u sii kordhisay geeridooda muuqaalkan waa Maxamed intuu soo dhiman koor Allaah u naxariistay walaay sixray waxa la adeegsaday waxyaabo khuraafaad ah waxa la naxsiiyay familkeega waxaan maray xanuun aanan waligeey inta dunida jooga aan marin waxa ay gabadhaas is xirtay wallahi billahi talaah waa u dhaar kara salaantadii ay ugu cusumtay ayaa waxay ugu dartay sixir waxaan qariimahayo waxa jirtay gabar faas intan is guursanay koor oo xirir naga dhixi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحتي دقالي وحا إذن رجينا إذن كو عاكمات خو مالنتي نتان موقال كاسن نبضا كو داو دون تان وغوريبا أبريد كو نسا ألوس عتيد وحر بو سوشي ميديا كو سعودة سومالي لقوده هيدا سعاد أبريد ونو قطيد سبسكرايب سار سوكو الموقال كان لايك روما أساتين ويا هاي الموقال كان ساقة أهو موقال كينا دهور نيمو وغوريم وحا إذن لايا هاي دهور وناكسن قف كاستو حرجينا يا إن أو عافمات كيسو ناكسن أوكي ساوكتين مادام جنال كو يامد أبريد إن وحاسوب بدنا يا أمبكر وكعايو لعدوين كا dilalka igeerida Soomaalida qurbaha saaka waxa soo gudbiyay saddex gabdhood oo walaalaha Umar qurux ku dhintay shirka dhacdadaas Mareykanka hadaba wiil kale oo Soomaaliyeed ayaa dadka Germany kaam ku yaalo waxa la garan laayaa qofkii dilay wiilkii waa wiil Soomaaliyeed waa geeridii lixaad oo aan maanta soo gudbinayo oo Soomaalida qurbaha ku sii dhamaanayso ugu horreynta ugu gudubna bixintana ka hor dadka xiiseeyo marada fashionka ee halkan lagu xirto waxa soo baxay wiil Soomaaliyeed waa wiilkan waa wiil saaxiibanaana oo ku dheereeyo arrimaha fashionka waa wiil hal abuur la yimaado taageera marka qofkii u baahan maradaas inuu iibsado ha kala xariiro Instagram-kiisa ayaa soo dhigaya qaybta hoose ee nambarkiisa warbixintan ayada waa laba qodob sidoo kale qodob labaad waa arrinta Cabbaas oo soo bandhigay gabadhii sixirtay oo muddo laba bilood sariir inuu saarnaa ala ka soo koow uu wacnet waxa ku bilaabayna wiilkan loo magacaabo Maxamed waxa la leeyahay ilaa hadda wax dilay lama oga waxa la dhahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sida wararka naga soo gaarayo waxa goobta tareenada laga raaco magaalada ku taal Germany meedkiisa laga helay Maxamed Saxardiid oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku jiray kaam la keeno dadka Maingeleedoonka ah wiilka dhintay Allah u naxariisto wiil macdal leh in uu tareenka isku dhigay iyo in kale baaritaan ayaa socda wixii arintaasi ka soo isboonaadane nala socda waa geeridii lixaad saake waxa soo gudbiyay shan qof oo ah wada dumar Soomaaliya ku dhintay shir kale dalkaas Mareykanka oo saddex ka mid ah walaal yihiin haddana waa wiil Soomaaliyeed oo dalka Germany kaam ku yaalo ku dhintay wiilkaam kale waxa la isku heystaa geeridiisa inkastoo qofkii dhimara uu dhimanayo tiisa dhamaato laakiin sabab nusuula jira ama sabab jirto wiilka marka waxa la leeyahay rag waxa dilay Germany ah oo cunsuriyiina aad moogtaad waxa jira cunsuriyaala oo dadkan qaxootiga aan jecleen oo cunsuriyiina marka ninka waxa la leeyahay waa la dilay wuxuu ka yimaada Hargeysa ay ku soo jeeda Soomaaliland waa la dilaa leeyahay marka halka dowladdan ay leedahay wuxuu isku dhiga tareen haddii uu tareen isku dhigi lahaa ninkii dhaawac kuma yaal oo qof tareen isku dhiga waa naqaana qof tareen marmaray waxba ka soo hari maayaane qofka kala go'aya laakiin wiilkan dhaawac yar ku yaalo wajiga ah iyo madaxa wax yar ah laakiin waxa la yaabay wiilkan Soomaaliyeed ilaa hadda inta dishi wax u doogaya mala Soomaalida qurbaha saaki gabdhaha soo gudbiyay shirka uu taagala loo geli nin baba war ku dhuftay hadda wiilkan wax u doodaa imala marka Soomaalida qurbaha way ku dhiban tahay maalin walba waa lagu leenayaa waa lagu dilayaa waa lagu ugaarsanayaa marka Alle subxaanahu wa ta'ala ha u gargaar aan wax kale aadho wiilkan Soomaaliyeed ma aqaan waa yahay qodobka labaad waxa ugu hadal doonaa arinta Cabbaas wiilkan oo wiil TikToker ah oo TikTok caanka ayaa dhacdooyinkiisa waa fiirsatay muuqaal badan ka sameeyay muddo laba bilood ah wuxuu ku jiray xaalad halis ah sariir loo saarnaa labaas bilood kaadida xataa beeshina lagu qaaday oo nin inta soo kaco suuliga nabad ku tegi karo muusan ahayn quraansaar dheer kadib iyo isbitaal la geeyay kadib alla wuxuu qadanay caafimaad wuxuu leeyahay gabar ayaa isxirtay subxaanallah yacni sicirka soomaalida maalmaha uu soo batay balaasa daawan walaay sixray waxa la adeegsaday waxyaabo khuraafaad ah waxa la naxsiiyay familkeega waxaan maray xanuun aanan waligeey inta dunida jooga aan marin waxaan ka sabray nolosheeda oo waxaan galay mugdi wuxuu leeyahay walaay sixray waxaan galay nolol mugdi oo waligeey aan gelin dhibaato maray haye balse ilaahay ayaa iska tala saartay waan ka daalay isbitaal oo dhan balse quraanka kariimka ayaa ilaahay daawi ugu daray alla dilaa dhinto qof walbana maalintii soo dhimanaa adiga hadda daawanaya waa dhimanay ani waa dhimanaa wax noolaanaya male hebel waan sixray dhigta laakiin ma qali jiray balse markaa arkay abtigii xanuun kamar iyo rafaad kamar waa ka nahay waxaa kala kusii gabadha yaristu waxay leedahay hebel waa la sixraa maqli jiray laakiin markaa abtigii la sixraa arkay waa naxay leedahay horta sixirku waa jiraa oo maanta qof sixir beeni karo ma jirto oo nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo ku saad ayaa la sixray marka wiilka in la sixray aan lama yaabay markay abtigii nool in waa dhinta la dhaa social media dhala
وريجينايو انا نول اهويده لا سو وحا لو سو تور لعق تعسيده اي ودمهستيرتو هوي ويلكاغا وانا قرسد دمشديسا بس الها ان خريستو هويده بيو وشي ايدو الى جوقتو غير هبينك اي جيفن ويسي غارتي وحا وا الله سبحانه وتعالى وح ولب او ما دلينا حدا اني مانتا حنوك يهاي او ايغا قاده مانتا عافمات ايغو بدلي غيردو وا حق تاس وا اوغه بس انا نول ادمشي ايغو تلمانتين اوكي مادام ويلكان او مغعب عباس او ليه والي سحره يا سحره مرك وحو ليه وحا اسحرتي gabadh xariir naga dhaxay before inta soo guursan gabadh hadda uu qabo oo social media labadooda isticmaalaan ee loo magacaabo Faiza before inta ay guursan gabar kale ba xariir iga dhaxay oo leh gabadhaasi xariir kale dhaxayse ayaa wuxuu leeyahay maalin lay casuuntay cuntada sixirigu dartay bismillaah ay gabadhaasi sixirtay wallahi billahi talaah waa u dhaar kara isla cuntadii ay ugu casuuntay ayaa waxay ugu dartay sixir waxaan qariimahayo waxa jirtay gabar Faiz intan is guursanay koor oo xariir naga dhaxay aniga gabadha oo muddo 5 sano is jecel ah Faiz is guursanay 5 sano oo gabadha isla socon laba sano kamid ah faasaa xiriir hoosad ila dhixiyay guurkuna waa calaf ani iyadana nasiib baa isku yeelay weyn oo faasaa isguursanay kadib waxa uu adiga macnaha gabadhaas hadda guursanay maxay la sameysay yaani waxa soo batay dad moqtay ragii dumar isku jira arintan qof aysan mustaqbal kale hin ay xiriir la sameeynaayeen niyad ka dagaayaan way la wadaayaan sheekay u qabanaayaan jacayl ku awl qofka ugu baxayaan qofkaasi sixir iska dhaaf waxa ka suurtooda xataa inuu ku dilaa ka suurtooda marka qofka daaribin been ha u sheegin gabadhaas laba sano oo xariir la sameeynaayo kadib gabadhaan u guursaday yaa qaldan markaas yaa qaldan laakiin in sixir extermine xariirna si walaaltinimo ah waxaana igu codsatay inay gurigeeda igu casuumto waan ka ogolaaday anaa sababtoo ah wax xumaan ma ka filineynin isla cuntadii ay igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir waxay ratay anii faa'iiso inaa mid kale qof aad xariir jecel ugu baxday oo guur ugu baxday qof kale guursatay inta ku wacdo ku dhaada kala cuntay ila cun waa ku casuumaa sida uu yeeshay taas aadana shay kale taa qofka waa inuu shaki leeyahay shaki uu fiican yahay mugti laakiin shakiga badan ma fiicno balse inaad taa qof dareen loo shakinayo isjiro way fiicanta gabar aad 5 sano xariir kuwade kubode gabar kale ka guursatay cunta sidee ugu cunaysa kala tagno oo reerkayga burburo cuntada markaa cunay kadib ayaa waxa ii soo bandhigtay arimo guur ah ana ayadoo horteeda fadhiiso waa ka diidi way oo waxaan dhahay waa ka soo fikiraa ayadoo jawaabti iga rabto ayaa ii soo wacday ana waxa ugu jawaabay walaalay hadda waxaas diyaar uma ihi xaaskaygana inaa qiyaamo maraba oo hadda cunugii dhashay waxay balanay axdi igu martay inay reerkayga burburin doonto aniga aysan la kala geyn doonto oo ayda kaliyad aadaba ordi doono maalmahaasna waxay ahayd markoo wiilkayga curadka maxamed ii dhalnay markaas oo xanuunku igu bilowday ana halaas waa adkeysanay oo wax yar waayay kadibna waxa dhacday in dig laan ay ugu dhacday oo dhig leeyu shubo balan yahay ugu marto leeyahay in reerkay burburi doonto isla markaasina aan xaaskay nic doono yaani sixir waxa jira qofka ku nacsinayo qofki dhan waa wanaacsa qofkan kala daba soconaysa sida ariyo kale qaabka si rabtimkiina ku sameeyso waayahay wiilkan lagu caaba abaas toa kuma waxa ku dhacay arinta maxaa ka barakarnaa arinta waxa ka barakarnaa war qof kasto isjir please qof aadan xariir la sameeyneen qof aadan ribin qof aadan jacayl u qabin niidaha ka gelin niidaha ka deyn jacayl been aan ku awoon qofka aadan guursaneen aadan rabin la wareeg hada wiilkan laba bilood sariir oo sarna laba bilood xaalad halis uu ku jiray labadaas bilood kaadida saxarada waxaa lagu qaadayay beeshina lagu qaadayay muusa dhaqaaqeynin sixirkaasi ayaa degay waxaana u dhigtay gabar oo muddo 5 sano xariir la sameeyay oo jacla isku iskuul ahaay isla soo koreen kadib gabadhaan uu guursaday wuxuu leeyahay muddada agoodaas waday gabadhaan kan hoos ka wada kula waa qaldan taa markaa adaa qaldan adaa isdiri